بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ددوينها ملك استوى نجلا سعتان إيه وقت كاستوىات نلا سعتان ومرك لا يمعن سلبان حسن ديري كل يديني دل بروفيشنال كوليج كل يد دل بروفيشنال كوليج سنة كأسبوع 2024 وحيكون هيسا دبلوما بروجرامز عدو براندون تحب تقصصية عدو براند كره حب أونلاين يحب أوفلاين online kuwa maxay inaad wax barato adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga meel kasta iyo waqti kasta offline kuwa maxay waa inaad timaada kulliyada oo aad macallimiinta soo hor fariisato kulliyaduna waxay ku taalaa suuqa hoose ee Hargeysa fooqa ina afdiin ee dalwanaaj ee 571 ee ku yaala waqooyiga shirkada Telecom ee qeyriyada haddaba courses ka aad ku baran karto habka online ka iyo habka offline ka maxaa kamida waxa kamida english linguistics oo ah course lagu baranayo cilmiga luqadda ingiriisiga oo dhameystiran iyadoo ardayga looga dhisi doono hadalka qorista akhriska dhawaaqa iyo grammarka luqadda ingiriisiga ah course kana waa course loogu talagalay adult learners dadka waaweyn haday yihiin secondary iyo haday yihiin arday jaamacadeed labadaba waa ku baran kartaa inaad timaada kulliyada iyo inaad si hab online ku barato haddii offline aad rabto inaad ku barato luqadda ingiriiska classeska waxaad helaysaa subaxii galabkii iyo habeenkii sidoo kale kulliyada sanadkan cusub ee 2024 waxay qaadanaysaa classes accounting ah oo lagu baranayo cilmigii luqadda cilmigii accounting ka ama cilmigii shirkadaha ganacsiga lagu xisaabin lahaa cilmigaasna wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allah aad baran doonto financial accounting cost accounting managerial accounting iyo computerized accounting waxaan ku dhigi doonaa macallimiin heerkoodu aqooneed yahay master double master iyo qaar phd candidates ah sidoo kale kulliyada Dal Professional College sanadkan waxay qaadanaysaa 2024 classes cusub oo management lagu baranayo management gaas oo isugu jira human resource management project management iyo office management sidoo kale kulliyada Dal Professional College sanadka cusub ee 2024 waxay qaadanaysaa classes cusub oo lagu baranayo IT or ICT adigoo ku baran doona computer application A+ certificate oo isugu jira hardware plus network web designing key multimedia database key iyo programming key dhammaan koorasadaas iyo kuwa kalaba waxay sanadkan waxaa sanadkan bixinaya kulliyada Dal Professional College waxaadna uga baran kartaa laba hab hab online iyo hab offline online ka gurigaaga adoo jooga baro kuna diyaari diplomadaas offline kana inaad timaado macallimiinta soo hor fariiso waxaan si gaar ah u ogeysiinaya ardayda jecel inay luqadda ingiriiska ku bartaan hab online ah inaynu siinayno course free ah oo bilow ah oo 4 bilood soconaya oo ardayga aas-aaska luqadda loogu xirayo taasoo awood loo siin doono inuu hore u sii socdo qaybaha dhimana uu dhameystirto hadaba ku soo dhawaada kulliyada Dal Professional College wixii inta faahfaahin dheerna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda okay and functional english course A1 waxaan noo socday course-keeni functional ka aha A1 ka aha lesson 13 waxaan maraynaa darsigeeni 13aad maanta darsigan waxaan kaga hadlaynaa doctor oo dhaqtarkiya and patient iyo bukaanka dhaqtar iyo bukaan iswaraysanaya ayaynu maanta kaga hadlaynaa what problems dhibaatooyinka you have ayaa ku haysta what problems you have dhibaato noocee ayaa leedahay what makes you come here maxaa halkan ku keenay what makes you come here maxaa halkan ku keenay I suffer waxaan la dhibtoonayaa from headache madax xanuun and motionless iyo dawaqaad I suffer from headache and motionless waxaan la dhibtoonayaa madax xanuun iyo jahwareer wareer since how long muddo intee ah you are not feeling well ayaadan wanaag dareemayn since how long you are not feeling well ila intee ayaadan wanaag dareemayn since yesterday ila shalay tole I had motionless when the waqayay do you have any fever ma leedahay wax xumad ah do you have ma leedahay any fever wax xumad ah ma leedahay I was feverish aad baan u xumadoonayay I was feverish aad baan u xumadoonayay yesterday shalay tole but now laakiin hadda I feel good anigu waan he wanaagsanahay bal 10 ka qaybtiisa kale aynu gudubno okay your temperature heerkulkaagu is not too high aad uma sarreeyo you have waxaa leedahay a moderate fever xumad dhexdhexaad ah moderate fever xumad iska dhexdhexaad ama xumad caadi ah your blood pressure cadaadiska dhiigaaguna is fine wuu wanaagsan yahay your blood pressure cadaadiska dhiigaaguna
is fine wuu wanaagsan yahay is everything all right wax walba miyey wanaagsan yihiin is everything all right wax walba miyey wanaagsan yihiin ayuu yiri bukaanki do you sweat ma dhididaa oo shiva mise gariirtaa do you sweat or shiver ma dhididaa mise waad gariirtaa no sweating dhidid ma jiro but laakiin I slightly feel si fudud baan u dareemaa cold qabowga no sweating dhidid ma jiro but laakiin I slightly anigu si fudud ayaan feel u dareemaa cold qabowga bal 10 ka qaybta ku xigta aynu gudubno okay you have signs waxa leedahay calaamadihi of malaria ee kaneecada you have signs of malaria waxa leedahay astaamihi kaneecada You undergo waxaad maraysaa a blood test baaritaan dhiig you undergo a blood test waxaad maraysaa baaritaan dhiig do you have malaria ma haysaa any other questions wax kale oo su'aala ah bukaankii aad dhahay do you have any other questions ma haysaa wax kale oo su'aala ah did you use ma isticmaashay any medicine wax daawo ah dhaqtarkii aad weydiiyay bukaankii I've used waxaan isticmaalay antibain tablets kaniniyal xanuun baabiyala I've used antibain tablets waxaan isticmaalay kaniniyal xanuun baabiya who told you yaa ku sheegay to take it inaad qaadato no one cidnana I took it myself ana iska qaatay I took it myself aniga iska qaatay never take ha qaadan any medicine wax daawo ah ha qaadan without doctor's prescription warqada dhaqtar kale aanteed never take ha qaadan any medicine wax daawo ah without doctor's prescription warqada dhaqtar kale aanteed waxaan filayaa darsigan in la fahmay kuliyadda dal professional college sidaan hore kuugu sheegay waxay qaadanaysaa sanadka cusub ee 2024 classes cusub oo isugu jira english accounting computer management iyo kuwa kale oo badan waxaadna ku baran kartaa laba hab hab online iyo hab offline waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda rabta inay English ku barato hab online ka ah in la siinayo course free ah oo bilow ah oo 4 bilood soconaya haday dhaxdhaxaad rabaan waa la heli karaa haday dhameystir rabaan waa la heli karaa hadaba ku soo dhawo kuliyadda Dal Professional College wixii inta dheer naga la soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ku kulmi doono salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh